markaas bakteeriyada ay maqaarka ka gasho laakiin sida aan u sheegnay dariiqa u horeeyo oo dhinaca hawada ama sanbab maaladu waa tiraahdo nimbuka boqol u tali hadii testosteronka dhacaanka ah oo ragga waxyaabo aad oo high u yahay mar walba active waa barnaamij aan ugu talagalnay free ah oo aan ugu talagalnay dadku inay macluumaad ku helaan When a stroke strikes, it spreads like a fire in the brain. The longer it goes undetected, the more damage is done. dhammaan baa bulshooyin tabanada la socodsiinaya in xarunta caafimaad ee Somali Doctors Medical Center ay ku taalla Tottenham High Road ee ku dhegan masjidka Sunnah loogu talagalay in dadka lagu daweeyo ugu dahanba cudurrada guud iyo cudurrada caruurta iyo cudurrada haweenka intaasi waxaa dheer in xaruntaasi ay ka howlgalaan ilaa iyo 13 dhakhtar oo Soomaaliya ajnabi isugu jira loogu talagalay inaan lagaga buuxin karo foomka la xiriira qaadashada laysimada tagaasida BCO-ga iyo weliba basaska iyo weliba waraaqaha kale caafimaad ee dadku ay u baahan yihiin meel kastoo aad joogtaan bulshooyin dhakhaatiirtu waxay kugula hadlayaan afki hooye Soomaaliga Somali Doctors Medical Center waxaa kaloo ugu talagaleen goobtaasi gudniinka wiilasha iyo weliba dadka doonaya inay membership ka noqdaan amaba xubin buuxda xaruntaasi 150 qoysku sanadka oo dhan iyagoon ballan u baahnay in la daweynayo iyadoo weliba qofka shaqsigaana 120 uu isku diiwaangelin karayo yaalna moogaan meel kastoo aad joogtaan intaan sheegay ka badanba inaad ka faa'iidaysataan dhakhtarada 13 kor u dhaafay ee Somali Doctors Medical Center Tottenham High Road Bismillaahir Rahmaanir Rahiim Alhamdulillaahi Rabbil Aalamiin wa bihi nasta'iinu ala umuri dunya wad diin wa sallallaahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala aalihi wa sahbihi wa sallam ajma'iin wa ba'd daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijkeena kulanka dhakhtarka barnaamijka ama barnaamij aan ugu talagalnay bulshada in lagu wacyigeliyo si ay ugu fahmaan nolosha xagga caafimaadkooda iyo sida ay uga hortagi lahaayeen ee waxyaalo badan oo ay ma aragta ku dhici lahaa xagga caafimaad darrada waxa u keeni kara maxaa yeelay ee waqaya in laga hortago cudurku wuxuu ka mid yahay ee cilaajkiisu ka mid yahay marka sida darteed si aan ma aragta arintu dadka ay u fahmaan waxyaalo badan oo caafimaadkoodu saleysan maanta waxa nasiib u yeelanay oo barnaamijka naga qayb galaya Dr. Maxamed Haaji Cabdullaahi Baldaaje Dr. Kusudhow walaal Cabdiraxmaan aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay waxaan kaloo salaamayaa daawadayaashaada qiimaha leh assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh Dr. maanta qodobka aan rabno inaan ee bulshada fahmaan waxa weeye qodobka ku saabsan vitamin D deficiency ama faqriga xagga vitamin D-ga marka vitamin laga hadlayo dadku waxay ka dhigtaan wax sahlan vitaminku sidiisaba wax iska additives ama ziyadaad ah ma fahmaan xaqiiqda vitamin D-ga iyo dhibaatada uu keeni karo hadii qofka laga waayo iyo waxa maarta laga rabo qofka inuu ku kordhiyo si marka programka ay dadku u wada fahmaan vitamin D ga iyo faa'iidiisa bal horta waxaan oga warantaa vitamin D maxay tahay muhiimadiisa maxaan oga baahanahay wallahi vitamin D ga waa dheecaan maaragtay aad iyo aad muhiim u ah caafimaadka qofka bini'aadamka ahna uusan ka maarmi karin waxyaalo fara badan ayuu qabtaa maalin kastana waxa la ogaadaa wax cusub iyo muhiimad cusub oo vitamin D ga leeyahay waxyaalaha uu caanka ku yahay waxa ka mid ah caafimaadka murqaha iyo lafaha ayaa muhiim u ah qofka uu vitamin D ku yar yahay lafihiisu waa qalqaloocanayaan caruurta ay vitamin D ga ku yar tahay maaragtay korriinkooda sidii la rabay ma aha socodku waa ka daahaa ilkuhu ma soo baxaan marka waa vitamin aad iyo aad muhiim ugu ah qofku inuu yeesho caafimaad dheelitiran waayahay vitamin D-gu waagii hore ma ina maqli jirin
marka ma wax cusub oo gadaal laga ogaaday ba yani baahida inuu yahay wax aad muhiim maxay yahay anuu markaan Europe imid un baa ma maqlay vitamin D deficiency waxa la yiraahdo marka maxaa keenay ee vitamin D miyana hore loo aqoon jir su'aasha hada waa su'aal muhiim ah hadaan maaratay laba hab aan uga jawaabo habka koowaad waxa weeye waa runta vitamin D ga inagu maaragtay muhiimad gaar ah inoo ma lahayn sababtoo ah waddankeenu ku nooleen wuxuu ahaa waddan maaragtay qoraxdu ay maaragtay aad qani ugu ah saad la socoto vitamin D gana ma taqaanaa wuxuu ku badan yahay meelaha aan maaragtay qoraxdu aysan aadka looga helin sida waddankan aynu joogno Ingiriiska taas waa mid midda labaad maaragtay ummadaha kale la wadaagno vitamin D ga waxa weeye iyamahan dambe waxa la ogaaday hawsha lagu yaqiinay oo murqaha iyo lafaha kaliya maahay waxyaalo kale oo fara badan in uu qabto heer xitaa waxaa la gaarsiiyey iyamahan cilmi baarisyada ugu dambeysay in la soo jeediyo xitaa qofku vitamin D ga ku yar yahay inuu uga nugul yahay cuduradan ay ka mid tahay kansarka ay ka mid yihiin sokorta wadna xanuunka marka reer galbeedka sanadadii ugu dambeeyey lacag aad u fara badan iyo waqti aad u fara badan ayaa la geliyey cilmi baarista vitamin D ga waxyaalaha maaragtay xiisaha badan vitamin D gu leeyahayna waxa weeye maalin kasta wax cusub iyo door cusub iyo muhiimad cusub uu leeyahay ayaa la ogaadaa okay dottore marka vitamin D ga maadaama muhiimadda intaa la eg aad ka hadashay ay u leeyahay welibana ay ku sii socdaan cilmi baarisyo yacni joogto ah ayna dhici karto muhiimaad kale inuu la yimaado vitaminada kale markii loo barbar dhigo micnaha wax sidiisaasoo kale important u ah ma jiraa haa vitaminada oo idil waxa ay ka siman yihiin jirka ayaa aada ugu baahan waxa vitamin loo yiri waxa weeye jirku kama maarmo waa waxyaalo uusan jirka ka maarmin oo caafimaadkeena muhiim u ah vitaminka markii la helayay maaragtay gurubyada vitaminada la helayay kadib baa la helay markaasaa vitamin loo bixiyay laakiin isagu wuxuu dheer yahay vitamin isaga waxa la yidhahda waa hormoon hormoonkana saad la socoto shaqada jirka waa u muhiim marka waa muhiim vitamin D ga sida vitaminada kale ay muhiim ugu yihiin jirkeena waaya cunadee laga helaa marka vitaminka vitamin D ga cunooyinka laga helo vitamin D ga jirkeena 90% waxa ay ka timaadaa qoraxda shucaaca qoraxda maqaarkeena hoostiis ayaa waxay ku jira kolesterol wax la yiraahdo oo subaga markii shucaaca qoraxda ku dhacdo ayaa loo bedelaa vitamin D vitamin D ga ugu badanna halkaas aynu ka helnaa oo 90% 10 soo haray waxaa laga helaa cunooyin ay ka mid yihiin oily fishka kalluunka maaragtay kan maaragtay oiliga ah sida mataqaanaa tabadinka toraaqada salmoonka kallumadaas marka si mataqaanaa qofku uu vitamin D ku filan u helana waxaa loo baahan yahay ala aqal maaragtay inuu qayb maaragtay ku filan uu ka qaato kalluunkaas waxa kaloo laga helaa ukunta waxa kaloo laga helaa cunooyinkan vitamin D ga lagu daro sa hadda la socoto caanaha qaarkood dusha looga daraa marka supplementooyinkan kale oo lagu dardaro fortifiedka waxyaalaha la yidhaahdo cabitaanada ah hase yeeshee meesha ugu muhiimsan oo qofka bini aadanka oo vitamin D ga ka helo waa qoraxda ilaahay maaragtay nagu manaystay yuu ku dhacaa vitamin D ga yaraantiisa ama deficiencyisa ama faqrigiisa wallaahi laba group buu u badan yahay ama saddex group ba aan idhaahnay gruubyada maaragtay cunooyinkoodu iska xun yihiin oo mataqaanaa sida dadka aan kalluunka cunin kalluunka laftigiis kuma filna culimmadu waxay yidhaahdaan si kalluunku maaragtay vitamin D kugu filan aad kalluunka uga hesho waa inaad laba boorshan oo waaweyn oo intaan laleego kalluuna aad maalinta cuntaa mar waxaad garanaysaa maaragtay kalluun kaliya inuusan ku filnayn waxa ugu muhiimsan oo mataqaana vitamin D ga qofka bini aadamka ka heli karo waa qoraxda nasiib xumo wadamadan aan joogno saad la socoto cabdiraxmaan sanadkii oo dhan waxaa laga yaabaa laba bilood inaan qorax aragno marka wadamada qoraxdu ay ku yartahay ayuu ku badan yahay vitamin D ga faqrigiisa intaa waxa dheer iyadoo mataqaanaa dee qoraxdiiba iska yartahay haddii qofku uu jirkiisa daboolo
أما بقول راح مركز صوب هذا مارت كعرة رأو مارت وصل سكول دين إذا أنا متقارنة تاسي مارت حالد وكسي دريسة وحل أقعد مارت دمرك حجابا وكلا دمرك مخبيات وكلا إن مارت هاي وبدني هاي فقرة فيتامين ديجا جرك إن الضبا ولا محمة لكن وحل الربا قفته وين كأه إذا قرر هذا الجوك تهدي متقارنة غرحة سكول دي كرتوا خاصة بنان كينا عدم هذا داغد مارت هاي كرسي لنا عليه تو نص ساعة عاد قرحة سلكته ووقوف لنتها واس إنف وحكروا له قاعد إنه كل بدنيا هادتك منقار كود ومارت ويرى مارت دارك يا من مدو مدوق وياه هاي سببته قفك عد مقار كيس وصفه أي وحقو قد بيا قفك مدو نمتقان وفلتره كله قرحة دي بحوجا ما داهينة يا ومتقان إنه أقدبته under skin safety من ديك active لوجد يقو مركا that's why in khatirtu u yiraahdaan qofka cadaanka ah oo kale 12 daqiiqo ruub saac baa ku filan inuu maalintii qorax helo qofka daarkiga ah oo madow maaragtay nus saac baa ku filan intaana waxa u dhaxeeya mataqaana qofkii maareena qofkii yara cadaana maaragtay laakiin muhiimadu waxa weeye qofku maaragtay inuu qorax isu dhigo dadkii dhaw kale aan nus saac cunooyin vitamin D ga qani ku ah la cuno sidaas ayaa mataqaana looga badbaadi karaa waagarta ditore yaani si yaani waadix ay u noqoto ee ruuyada ma dhici kartaa Soomaalida Soomaaliya ku nool inuu vitamin D deficiency ku dhaco ama faqriga vitamin D ku dhaco ha waa dhici kartaa waana wax ma aragtay la yaabo waata hadda ka hadlaynay qoraxda ayaa muhiim u ah vitamin D ga 900 kiiba wadankeena sala socoto qoraxdu aad buu qani ugu yahay laakiin nasiib xumo dadku ma aragtay qoraxdu waxaad moodaa inay cadow leeyihiin waa ka cararaan waa is daboolaan koofiyada qaataan qoraxda ma taqaana harba laga gala waxa laga yaabo qofkii inuu safit ma aragtay maanta dhan uu guri ku jiro ama balbala uu harsanaayo ama gaari ku jiro oo fiimaarta qoraxda baa uusan arkin taa waxa dalil u ah cilmi baaris lagu sameeyay Saudiiga Saudiiga sala socoto waa iniga qorax badan yihiin waxa la ogaaday dad qaar kood in vitamin D ga ku yar yahay waxana loo aaneeyay habka labiskooda iyo maaragtay qoraxda aysan maaragtay isu dhigin sida wadamadan aan joogno wadamadan aan joogno waa adiga xasuusta shalay qorax yar baa soo baxday dadko dhan banaanka la aaday oo maaragtay qoraxda la isu dhigay sababta waxay garanayaan muhiimada ay leedahay sunshine ka ama qoraxda ma taqaan muhiimadeeda ay garanayaan marka waa in dadku fahmaan baahida ay qoraxda u qabaan yaani inay tahay mid ku xiran caafimaadkooda si ay u helaan vitamin D ga aysan dadku ka cararin hooskan ku cararna aysan hooska ku cararin aysan hooska ku cararin ay vitamin D ga maarad qoraxda isu dhigaan taa macnaheedu ma aha inaan leeyahay maanta oo dhan qoraxda hal hoos fadhiyo ilaa qofku ka gubto taa macnaheedu ma aha laakiin ala aqal maartay maalintii nus saac meelahaas laakiin dadku waxay fahamsan yihiin qalad arintaas qalad bay ka fahamsiin dadka qaarkii dadka cadaanka ah sababta ay qoraxda isugu dhigaan inay raadinayaan color xooga yara brown xiga oo qurux ay u fahamsan yihiin say yara u gudutaan laakiin qofka madow uusan u baahneen inuu qorax isku dhigo si uu u sii madowaado bicnaa fikradda noocaas waxa ka oran lahayd warunta wax laga yaabo qofka madow inuu leeyahay ma taqaan qoraxdu ay sii madowaanaysaa laakiin hadda midabku ma aragtay qorux maaha waxa weeye qof madow qorxoon baa arkaysa qof cad oo foolxun baa arkaysa hase yeeshee marka laga yimaado qoruxda waxaan ma aragtay qofka la rabaa inuu xisaabta ku darsado caafimaadkiisa caafimaadkuna inuu muhiim yahay marka qorax la raadinayo qofku waa inay ka dhaadacsan tahay sababta uu qoraxda u raadinayo inay tahay caafimaad darteed inay tahay vitamin D ga dartiis vitamin D gana ay muhiim u tahay daraasad la qaaday magaalada Bristol ee dalkan UK 299 qof oo laga test gareeyay Soomaalidi daraasadaas laga qaaday waxa ku jiray 74% dadkii testigaas lagu sameeyay ama baaridaas lagu sameeyay 74% Soomaali baa noqdeen oo qaba vitamin D deficiency ama faqriga vitamin D ga marka ma waxa keenaya dad badan oo madow ba jira ama waxa jira dad badan oo aan qoraxdu soo dhigin
marka ma u maleeyneysa inaan u yara nugul nahay vitamin D deficiency inuu nugu dhaco? Horta waa runtaayo Soomaalida mataqaana waa ka tilmaaman yihiin dhakhaatiirta waddankana aad bay ula yaabeen. Qof waxaa arkaysaa maaragtay vitamin D-giisu uu zero ku dhowdhowdahay. Heer waxay gaareen dhakhaatiirta waddankana inay yidhaahdaan Soomaalida maxaaban ka test gareynaynaa vitamin D levelkooda, waaba ognahay inuu iska low yahay, maan iska daaweyno oo lacagta dhaqaalayno sababtoo vitamin D-ga testigiisu xoogaa waa yaro qaali. Sababta ugu wacan maaragtay Soomaalida maaragtay inay vitamin D-goodu aad uga hooseeyo marka loo fiiriyo dadka kale oo ajaanibta ah, anigu runtii garan maayo. Hase yeeshee waxaa laga yaabaa dadka kale inay xoogaa xagga cunnada kalluunka aad u badsadaan. Soomaaliya saa la socoto meelo gaar ayaa kalluunka laga cunaa, meelaha qaarkoodna mataqaanaa xisaabta ugumaba jirto. Dadka qaarkood caafimaadkooda xoogaa muhiimad gaaray siiyaan oo supplement bay qaataan ama vitamin D oo dukaamada laga gato kor u qaadaya heerka vitamin D-gaaga. Hase yeeshee Cabdiraxmaanow, waa su-aal muhiim ah, su-aal muhiim ah oo xiiso badan. Waana in maaragtay baaritaan lagu sameeyaa sababta maaragtay Soomaalida ay maaragtay vitamin D-goodu ugu yaryahay marka loo fiiriyo walaalaheena kale Afrikaanka. Anigu runtii waxaan is iray su-aashii hore oo ku weydiinayeen xiriirkeed ula laha marka waxyaalaha la cuno ee vitamin D-ga laga helo, inkastoo aad sheegtay 90% qoraxda in laga helo vitamin D-ga, baan waxaan isiri Soomaalida dad qudaarta yaqaana ma aha ama waxyaalaha kale oo laga heli karo. Marka saasaa kalifaysaan isiri, maxaa yeelay dadku isku cunto ma lihin. Cuntada aan cunno waa cunto kooban oo maaragtay haddii la ku rooyahay ama u badan carbohydrate iyo maaragtay iyo proteins, vitaminska inuu macnaha ku yaryahay, taa waa isiri. Waxaan kaloo isiri cilmi baarista la sameeyey jiinka Soomaaliga ayaa micnaha ama Canada ha laga sameeyo ama Sweden ha laga sameeyo ama UK ha laga sameeyo, Soomaalidu waxay noqonaysaa hot topic, way soo galeysaa. Marka waxaan sii jiinka Soomaaliga ayaa waxaaba u sahlan show inuu vitamin D ku yaraado. Maya taasi shaki kuma jiro oo meesha aan ka nimid darteed, waddankan ka nimid darteed, maadaama uu maaragtay qani ku yahay qoraxda, jirkeenu wuxuu noqday more lazy maaragtay, ilaa maaragtay si fudud ayuu shucaaca ku helay qoraxda. Marka vitamin D-ga jirkeen inuu sameeyo dhib kale ma kulmeyn. Hadda xaaladu waa isbedeshay, waddan waxaanu nimay qoraxda aysan joogin, jiinkeenuna weli ma taqaan lama qabsan. Waxa laga yaabaa jiilasha soo socda maaragtay halkan ku sii hara in jirku isbedelo, jirkana saa la socoto ambientaha la keeno adaptation buu ku sameeyaa. Jiinka aan loo baahnayn ma taqaana waa la damiyaa oo laguma baahnaa la yiraahdaa, kii markaasi hawshiisa loo baahan yahay ayaa active laga dhigaa. Marka waa runta jawiga isbedelay maaragtay inuu ka nimi waddan tropical oo kulul inuu nimi waddan ma taqaana qoraxdiiba saacada ay soo baxayso sanadkii oo dhan bil laba bil ay soo baxayso, waxa weeye runtii haa waa saameyn weyn bay ku yeelanaysaa genetically. Dottore, ma dhici kartaa, anigu waxaan akhriyay war iyadana cilmi baaristaas oo kale la sameeyey, haddana waa yara ku dhufatay afka, vitamin D-ga waxyaalaha uu koos gareeyo waxaa ka mid ah cudurro badan oo Soomaalidu ay qabaan, sida ilmaha oo aan hadlin ama waxa loo yaqaano maxaa la yiraahdaa autism. Soomaalidu aad baan ugu aragnaa ilmaheeda. Waxaa ka mid ah cudurka sokorta, sabab u keena waxa u noqon karaa baa la yiri vitamin D deficiency haddu qofka qabo. Mathalan, waxaa ka mid ah waalida oo aan hadda waayadan dambe dad badan oo Soomaali, inkastoo si waxyaalo kale dhici karto xagga muqaadaraadka iyo qaadka iyo waxyaalo badan ay saameyn ku lehaan karaan, murugada, xanuunka hadii wadnaha, waxyaalo badan buu sababayaa baa la yiri vitamin D deficiency. Misleedaha marka waxyaalahaas aanu Soomaalida cudurradooda hadda commonka u noqday iyo vitamin D deficiency-ga ku dhaca relation buu leeyahay. Horta waxna waa waxyaalo mataqaana boqolkiiba boqol la sugay in vitamin D-ga uu sabab u noqon karo marka uu hoos u dhaco. Waxyaalaha la sugay waxaa ka mid ah murqa xanuun, lafa xanuun, daal, mataqaana qofkii mataqaana energy-diisa ay hooseyso, hurdo badan, mataqaana concentration-kiisa iyo mataqaana feejignaantiisa oo hooseysa. Waxyaalahaas kuwaasi waa la sugay.
iyo lafaha oo mataana xitaa jilcaayo qofkii waayelka ahaa tusaale ahaan markuu yaro kufo wax maaragtay aan micno lahayn maaragtay uusan awal laftiisa waxba aan yeeli kari jirin inuu mataqaana laftii ay iska maaragtay jabto waxyaalahaas waa waxyaalo mataqaana la sugay kuwa adigu hadda aad sheegtana waxyaalaha hadda aan ka sheekeyn inuu reseerchka maaragtay cilmi baarista saa'idka ay ku socoto ragga mataqaana arrinkaas maaragtay u ololeeya waxay leeyihiin soomaalidu marka ay waddankoodii joogtay hooyo soomaaliya waxaa lama aqoon hadda cudurkan autismaha la yidhaahdo oo caruurta ku dhaca oo mataqaana hadalka ka daahiya maskaxiyana caruurta mataqaana waxyeela soomaaliya lama aqoon heer waxaa la gaara xitaa magac soomaali wax lagu yidhaahdo ma naqaan halkaa marka la yimina waad garanaysaa inta qoys ee soomaali ah uu saameeyey macnaha aad iyo aad buu inoogu soo batay marka ragga culimmada waxay leeyihiin maxaa isbedelay maxaa isbedelay dadku waa isla dadkii soomaali markii la joogay cudurkan lama aqoon halkaana yimaadeen fara kulul buu ku hayaa waxaa keliya oo isbedeli kara bay yidhaahdeen waa jawigii waa qoraxdii marka taas ayay daliil ka dhiganayaan laakiin cilmi baaristu waa socotaa hase yeeshee waxa muhiima mataqaanaa ama autism ha keeno ama sokor ha keeno ama kasar ha keene waxaa laisku maaragtay raacsan yahay boqolkiiba boqol qof kasta in vitamin D-giisa uu ku dadaalo oo levelkii loogu talagalay caafimaadka ahaa lagu hayo caruurtana waaba u muhiim caruurtana waa u muhiim sababtu muhiim ugu tahay waxa weeye way korayaan cunugu markuu korayana waa inuu helaa vitamin D ku filan si lafihiisu u adkaadaan korriinkiisu u noqdo korriin caafimaad qaba haddii kale waxaa soo baxaya cunug mataqaanaa da'diisa ka hooseeya lafihiisa u qalqalloocaan xaglo iyo mataqaanaa iyo lafo qalqallooca leh marka waa muhiim caruurta in loogu dadaalo vitamin D-gooda inuu heerkii normaalka yahay hooyada uurka leh iyadana waa u muhiim iyaduu muhiim u yahay cunuga caloosheeda ku jirana waa u muhiim dadka waaweyn oo adaltigana waa u muhiim si ay mataqaanaa calaamaadka hadda aan soo sheegnay ay uga mataqaanaa nabadgalaan doctore runtii hadalkaagi ugu dambeeyan ku hadal qabsanayaa lafa qalqalooca ama rikeetsiyada waxa la yidhaahdo waxa dhici waxa aada u dhacda soomaaliya markii la joogay qofka dabeel baa ku dhacdaa layska yidhaahdaa waxaana dhici kartay in asbaabaha kale oo maaragtaa vitamin D deficiency iyo waxyaalo badan usaba cuduradaa mar ama jimbaa ku dhacay bay oran jireen hadda cuduradan la leeyahay lafa qalqalooca waa laba dabar gooyeyba marka waxaa dhacday baa la yidhi markuu vitamin D deficiency-ga uu soo yacni muuqday baa waxaa soo noqday baa la yidhi cuduradaas inay dib usoo noqdaan marka waxaa is leedahay kuwo badan soomaali ah oo ama booliyo ku dhacday ama lafa qalqalooc kale ku dhacay asbaabteeda waxaa lahaa vitamin D deficiency aad iyo aad shaka kuma jiro waxa ugu muhiimsan oo lafa qalqalooca keena inay tahay faqriga vitamin D-ga rikeetsiga ama soomaalidu xitaa qaar waxay tidhaahdaa goobada oo kale lafaha oo meela kasoo burburanayaan lugihii oo qalqaloocaya ha vitamin D-ga keena sababto haddii laftu aysan calcium ku filan aysan helin waxa weeye lafihii mataqaanaa ma toosayaan ma adkaanayaan marka waa runta waddankaana markii ugu horreysay ayaa dib loogu arkay cudurka rikeetsiga ah dadka lagu arkayna waa dadka soo galootiga ah oo sida soomaalida oo kale ah oo vitamin D-goodu uu hooseeyo tayib doctor marka qofkii wuu xanuunsan yahay waxaana laga yaabaa inuu dhakhtar ku noqnoqdo oo uusan garanin weliba dhibaatooyin badan baa waana kasoo hadalnaa hadda ka hor dhibaatooyin badan baa ka haysa soomaalida iyo GP-yada qaabkay uga dhaadhicin lahaayeen problemkooda marka qofkii yacni ma oga asaga isma oga inuu vitamin D deficiency uu yahay laakiin symptoms badan iyo caajiskaas iyo maaragta wahsidaas iyo waxyaalo badan oo murugo ah waxba haya maxaa lagu ogaan karaa ma dhiiggaa laga qaadayaa qofka markaasuu dhakhtarka ka codsanayaayo dhiigga iga qaado iga baar buu leeyahay oo qof kasta soomaali ah waxaad kula talinaysaa yacni symptoms noocaas oo kale arka inuu ka dalbado dhakhtarkiisa in vitamin D deficiency laga baaro qaabka kaloo loo baari kara ama uu ogaan karo qofkan inuu yacni faqri ka yahay vitamin D-ga waa sidee horta calaamaadka aan soo sheegnay oo daalkii murqo xanuunka iyo lafa xanuunka iyo xitaa dadka qaarkood markii lafuhu aysan adadkayn meelaha jointiga ah ayuu mataqaanaa saameynayaa oo qofkii wax arthritis la yidhahda camal buu ku keenayaa
maaragtay marka qofkii isaga shakiya ama qofkii mataqaana doonaya waa inuu mataqaana dhiig laga qaada si loo ogaado heerka vitamin D-ga jirkiisu uu marayo. Habka ugu fiican oo lagu ogaadana waa dhiigga. Waan garanaynaa mararka qaarkood maadaama testigu uu xoogaa yaro qaali yahay, dhakhaatiirta waddankan qaarkood inay ka warwareegaan, qaarkoodna si fudud bay mataqaana qofka ku teesgarayaan. Haddii mataqaana qofku uu dhib kala kulmo, annaga saad garanayso rugteeda caafimaadka walking clinic waa ku samaynaa. Labaha baan u samaynaa, qofki inaan dhiig kaga qaadno meesha oo aan mataqaana sa aan ugu sheegno, qofkii naga fog gobollo jooga, waddan kala jooga, Africa, Asia, iyadana waxaan alifnay mataqaana u diyaar gareynay test yar. Waxaa loo soo dirayaa test guriga ugu imaanaya, baakad baa ku jira, qalabkii oo dhan baa ku dhammaystiran, kii farta lagu daloolinaya sida kan sokorta lagu qaado. Baakadkaasu 3 dhibcood oo dhiiga mataqaana saaraya, dib buu noogu soo celinayaa. Kadibna sheybaarka jaamacadda ayaa lagu baarayaa qofkii within 1 week jawaabtii vitamin D-ga ayaa oo report ayaa loo dirayaa. Hadduu yar yahayna mataqaana daawadii baa loogu dirayaa uu qaadan lahaa. Marka servicekaasna waa jira. Maasha Allah, waa aad iyo aad service loo baahan yahay. Yacni 3 maalmood gudahood qofkaasi yacni haddii uu xarunta idinkugu yimaado, yacni wuxuu ogaan karaa ama uu idinka soo codsado meel fog uu joogo, wuxuu ogaan karaa inuu vitamin D deficiency qabo iyo in kale. Hadduu meesha nagu yimaado within 1 day buu ogaanayaa. Haddii laakiin uu maaragtay Boston noo soo dhigo, qof waddan kale fog jooga uu yahay, markaas intuu noo soo diraayo iyo intii sheybaarka loo gudbinayo, adigu waxay qaadanaysaa xawaalay mataqaana 5 maalmood gudaheed. Waxa weye arrin aad iyo aad muhiim u ah weye. Dottore, marka qofkii wuxuu ogaaday inuu qabo ama ku yaryaa vitamin D deficiency-ga uu ku jiro, dadka uu ku yaryaa, marka muxuu u baahan yahay? Maxaa daawada uu qaadanayo? Dadka qaarkiis waxay ka baaraan jalatiinta iyo waxyaalo badan bay iska ilaaliyaan. Maxaad kula talin lahayd qofka marka uu ogaado inuu qabo daawooyinku qaadan lahaa iyo qaabka uu qaadan lahaa? Horta, ogaanshaha waa daawada nuskeed. Qofka inuu ogaado heerka vitamin D-ga uu marayo waa muhiim. Waxay muhiim u tahay, kow, daawada ku filan in la siiyo. Ilaa dadka isku daawo isku doos lama siiyo, isku xoog maaha daawooyinka qofka loo qoraayo. Waxay ku xiran tahay heerka uu marayo. Laba, waxay kaloo muhiim u tahay hadhow markii la daaweeyo diil la rabo in dib lagugu celiyo, in la ogaado inay kor usoo kacday iyo in kale. Marka waa muhiim mataqaana qofka marka ugu horreeya in dhiig laga qaado, kadibna daawo ku filan la siiyo. Supplement waxaa loogu talagalay qofka marka vitamin D-ga kor loo soo qaado si loogu hayo heerkii normalka ahayd, marka inuu supplement qaato oo vitamina oo aduu rabo farmashiyaha ama dukaamada ka gadanayo. Laakiin si kor loogu soo qaado wuxuu u baahan yahay high dose qofka in la siiyo, oo kiniini ah ama cirbad ah ama goojo ah. Markii kor usoo kacdo, markaasi supplementiga waa qaadan karaa. Waxaa kaloo muhiim ah hooyooyinka uurka leh, hooyooyinka caruurtoodu 4 sano ka yar, iyaga mataqaanaa baaritaan uma ubaahan, waxay u baahan yihiin si joogto ah inay vitamin D oo weliba mataqaanaa maaratay dooskiisu u fiican yahay inay qaataan. That's why waddankan Ingiriiska ay dowladdu lacag fara badan ay u gelisay si hooyooyinka iyo caruurtaasi loo siiyo vitamin D ay ka qaadan karaan mataqaanaa meelaha health center-ka ah. Dottore, waxaan arkaa vitamin D dhakhaatiirtu ay qoraan, anigu ma fahmo runtii, waxaa weye thousands waxbaa ku qoran badan, dad badan oo qaatana waa jiraan. Marka qof walba dhakhtarka GP-gis wuxuu u qorayaa levelkiisa, laakiin qofkii laga daaweeyo oo qaatay oo dhammaystay kuuradii, ma wax uu weligii si joogto u qaadan doonaa oo uu maaragta ka maarmi karin intuu joogo meelahan aan qoraxda badan laga helin? Maxaa is leedahay? Wallaahi, horta aqoontaan u leeyahay bulshadeena waxa weeye Soomaalida, gaar ahaan Yurub ku dhaqan, waa dhib badan tahay qof maaragtay vitamin D-giisa levelkii la rabay ku hayn kara, haddeen noqon lahayd dhinaca qoraxda ee haddeen noqon lahayd dhinaca cunnada. Marka anigu u fududeeyaa, markii aan vitamin D-ga kor usoo qaadno oo levelkii la rabay uu yimaado, qofka waxaan idhaahdaa adoo dadaalkana wad, qoraxda isu dhig, cunnada healthiga ahayd cun, laakiin supplementigan aduu ilaa 800 oo international unity kiniini ah ayaan u qoraa, ay maalintii ay 1 xabo iska qaadanayaan, habeenkii markay seexanayaan bis vitamin ahaan u qaadanayaa. Kaas marka wuxuu faa'iideynayaa inuu meesha ku hayo vitamin D-gii. Soomaalidu saa ognahay daawadu waa kala qaataan,
ayagu xataa waxa dhici karta aysan u tagin ee dhaqaatiirtu in ay maarata daawadooda anigu hadda kora laigu sheegay vitamin D inuu igu yaryahay C, maxaad kula talin lahayd marka qaabkay u qaadanayaan in si wixii wax effective ah oo qofka anfaca vitaminkiina u soo celin kara, yacni sida xaruntiino kale inay yimaadaan oo hadba ay lagu ogaado yacni meesha levelkooda u marayo si ay u qaataan dooska ku haboon. Waa runta dooska ku haboon inay qaataan, sababtoo ah qof kasta waxay ku xiran tahay levelkiisa, waxay ku xiran tahay da'diisa, waxay ku xiran tahay cudurada uu qabo, maaragtay hadduu kalya xanuun qabo, hadduu beer xanuun qabo, waxay ku xiran tahay dhaqdhaqaaqiisa, exercise ma sameeyaa, gym ma taga, waxyaala fara badan bay ku xiran tahay. Marka qofka waxaa la siinayaa personalized advice, qof maaragtay qofka wax ku haboon, talo ku haboon. Marka waxaa fiican mataqaanaa dhakhtarka taladiisa maaragtay in la raaco. Waa mahadsantahay dhakhtar. Waxaan maraynaa barnaamijka gabagabadiisa. Waxaa hadda ay soo sheegtay waalidka uurka leh hadduu vitamin D deficiency u qabo, ilmahana inuu u gudbin doono, ilmahana uu la ildarnaan doono. Kow, waxaa la sheegay hooyooyin uur lahaa oo 20 Soomaali ah iyo 20 Swedish ah ayaa waxaa lagu sameeyey daraasad laga baaray vitamin D-ga. Kuwii si Swedishka waa laga wada waayey problem vitamin D deficiency, kuwii Soomaalida waa laga wada helay. Ilmahaasi waxay u gudbinayaan oo vitamin D deficiency ah wax sidee ahay noqon karaan? Ma ilma yacni xoogaa noqda disable bay noqonayaan? Ma ilma si kale daciif ah u noqon karaan? Iyaga naftooda khatarta ay geli karaan markay uurka leedahay gabadha sideedaba maxay noqon kartaa? Maadaama daraasadaasna la sameeyey Soomaalida lagu cadeeyey hooyooyinka ahaa in yacni ay intii 20-kiiba uurka lahaa ay problemkaas wada qabeen. Wallaahi Cabdiraxmaan, waa runta aad bay muhiim u tahay hooyada uurka leh iyo caruurta markay yaryar yihiin vitamin D-gooda in lagu dadaalo. Taana mataqaanaa khilaaf kama taagna. That's why dowladan Ingiriiska ay lacag fara badan u gelisaa. Muhimadiisana waxa weeye cunuga markuu koraayo waxaa la rabaa in maaragtay bilow fiican oo xagga caafimaadka ah maaragtay lagula dadaalo. Hadday noqon lahayd dhinaca lafaha, hadday noqon lahayd dhinaca murqaha, murquhuna waa muhiim. Wadnahan arkayso oo jirka muhimadiisa uu leeyahay waa muruq. Haddii marka murqihii cunuga iyo lafihii cunuga iyo neerfayaashii iyo calciumkiisii aysan sidii la rabay u dheelitirnayn, wuxuu bilaabayaa nolol mataqaanaa qaldan oo xagga caafimaadka ah, waxaa laga yaabaa inuu cudurro ku dhasho ama u nuglaado. Marka aad iyo aad baan hoosta wax riiqayaa, waa very important, ka muhiimsan qofka adultiga ah mataqaanaa in hooyadu ay mataqaanaa caafimaadka cunuga ku dadaasho, vitaminiski loo baahnaa ay qaadato, oo ugu horeeyo vitamin D-ga. Doctor, waa mahadsan tahay gabagabadii iyo gunaanadkii barnaamijka. Message-kaaga ugu dambeeya maxaad Soomaalida u sheegi lahayd oo ku saabsan vitamin D-ga deficiencies? Waxaan u sheegi lahaa vitamin D-ga waa aad u muhiim u yahay, waataan ka soo hadalnay muhiimadda uu leeyahay. Haddii la ku roon yahay in mataqaana qofku uusan sugin inta mataqaana uu hoos u dhacayo ee uu qaato mataqaana supplementiga vitamin D-ga. Qoraxdana mataqaana caafimaad fara badan bay leedahay, aan ka ahayn vitamin D-ga kaliya, mataqaana caafimaadkeeda mataqaana hadda barnaamij kale aan uga hadli doonaa. Marka in qofku ku dadaalo in mataqaana marka hore vitamin D-ga uusan hoos usoo dhicin. Haddii ay dhacdo in vitamin D-gii uu hoos usoo dhacay oo dhiig laga qaaday mataqaana la sheegay inuu vitamin D-giisu yar yahay, waa inuu qofku ku dadaalaa taladii dhakhtarka inuu qaato. Hadda anigu dad badan badan baa noo yimaada vitamin D-gooda inuu low yahay waa ogyihiin, cirbad baa ku duraysaa kor usoo qaadaya vitamin D-gii. Waxaa maaro looga layahay inay qaataan kii maintenance-ga meesha ku hayn lahaa, maaraa looga layahay. Marka xitaa haddii ay taasi dhacdo, waxaa la rabaa markaa 3-6 bilood kadib inay dhakhtar kusoo noqdaan oo isla cirbadii ama daawadii kale high dose-ka ahayd la siiyo si mataqaanaa vitamin D-gii meeshiisa loogu hayo. Daawadayaal, waxaa intaa noogu dhammaaday barnaamijkeenii kulanka dhakhtarka. Barnaamijka maanta qodobka aan ku qaadaa dhigayna wuxuu ahaa vitamin D deficiency-ga ama vitamin D-ga faqriga vitamin D-ga. Runtii waxaan rajaynayaa in aad looga faa'iidaystay doctorka, waqtiga uu noo huray iyo qaabka uu sharxay iyo sida ay maaragtay ay noogu muhiim tahay dadka qurbaha ku nool, Soomaalida qurbaha ku nool,
inay kaga faa'iideystaan talooyinkaas bilaashka ah. Runtii waa talooyin bilaash ah oo aad maanta dhici kartay inaad dhaqaale badan iyo visito iyo ballamo aad u qaadan lahayd, laakiin Ilaahay subxaanahu wa ta'ala si gaaban oo kooban uu kugu sahlay. Barnaamijkan sidaad ogtihiinba waxaa fududeeyey Walk-in Clinic ama Som Doctors oo ku yaala 501 High Roadka Tottenham, London. Intaan dib isu u kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa. Wassalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh. markaas bakteeriyada ay maqaarka ka gasho, laakiin sida aan u sheegnay dariiqa ugu horeeyo oo dhinaca hawada ama sanbaba maradu waa tiraahdo nimbuka boqol u tali hadii testosterone ka dhacaanka oo raga waxyaabo aad oo high u yahay mar walba active ka waa barnaamij aan ugu talagalnay free ah oo aan ugu talagalnay dadku inay macluumaad ku helaan. When a stroke strikes, it spreads like a fire in the brain. The longer it goes undetected, the more damage is done.